ciidanka booliska gobolka banaadir ayaa howlgal ay ka sameeyeen garoonka aadan cadde kusoo qabtay shan sarkaal oo ka tirsan shabakad ballaaran oo booliska uga shakisan yahay in musuq maasuq iyo wax is-dabamarin ay ka dhex wadaan xafiisyada maaliyadda iyo lacag qabashada guud ee adeegyada dadweynaha ka bixiya garoonka shabakadan ayaa sidoo kale ku eedeysan in ay ka been abuuratay buugta iyo xaashiyaha lacag qabashada guud ee dowladda ayna lunsatay dakhli dowladu leedahay oo ka yimaada fasaxyada shaqada sida qoraalka booliska lagu caddeeyay buugta iyo xaashiyahaas been abuurka ah ayay kooxdu ku lunsaneysay kuna boobeysay lacagta iyo hantida dadweynaha xafiiska xer ilaaliyaha guud ee qaranka oo kiiska kooxda la wareegay ayaa diyaarinaya dacwad oogista eedeysanayaashan iyada oo xubnaha hadda ku jira gacanta dowladda iyo kuwa kulugta lehba ay wajihi doonaan cadaalada ciidanka booliska gobolka banaadir ayaa ku daba jira xubno kale oo ka tirsan shabakadan ku eedeysan musuqah anfac aadan cabdi raxanreeb muqdisho